wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya deegaan doorashadu tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyay xaalada adag ee ka jira deegaanada gobolka Bakool ee maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in deegaanada gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanada ku teesan degmada Xudur, inay kala xiran yihiin dhibaatooyin badanna ay ka taagan yihiin. Dhinaca kale, wasiirka ayaa tilmaamay deegaanada gobolka Bakool kaliya 3 degmo ay xor yihiin, 2 kalena go'doon ay ku jiraan, isaga oo sheegay inay u gudbinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu xubinti ka yahay hay'adaha bixiya gargaarka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Socdaalka iyo degmada Waajid waa laba arrin waaye. Arrin waxay tahay degmadan sidaa la socotid waa degmo go'doon ku jirto, guud ahaan gobolka Bakool waa deegaanadiisa go'doon ayay ku jiraan. Saddex degmo ka mid ah ayaa xora, saddexda degmana laba ka mid ah Xudur iyo Waajid go'doon ayay ku jiraan. Si aan dadka xaaladda deegaanka aan ula qaybsano wax uga ogaano, sida wax loola xallin karo aan la eegno, si aan qareen ugu noqonno oo guud ahaan dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga ah iyo ciddii kale oo muxsiniin wax soo gaarsiin karta inaan maaragtaa aan u gudbino xaaladahooda. Qodobka labaad oo ah aniga iyo madaxweyne Cabdicasiis waxaan kasoo wada qayb galnay degmadan muddo dheer ayay waxay la'ayd inay yeelato gole deegaan oo horumar wanaagsana. Golahaas deegaanka la sameeyey iyo guddoonka cusub oo la doortay in aan caleemsaarkooda kala soo qayb galno, waan ku mahadsan yahay madaxweynaha iyo tiimkiisa oo xaqiiqdii dadaal badan geliyey inay degmadan yeelato gole deegaan, iyo maaragta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa suuro geliyey in degmadan ay yeelato gole deegaan. Annagana si aan maaragtaa u maaragtaa baarakeyno ayaan u nimid. Haddee laba jeer baxaq bay igu leeyihiin, marna mas-uulkii deegaankan kasoo jeedaan ahay, marna degmadan degmadeedii waaye. Marka sidaasaan halkan u nimid labadaas arrin dartood. Zakriya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, 46.